ربعاونا إن لو ذاقوا حالات كورونا فيروس كيس حالات كجرت وضن كجرد هذا اللي هاي إيش شغله تيرد جود إلا أي هذا اللي هاي وكو ينبعتن قف هل قف وحو كجرة حالنا شم قف وحي كجرت أسبتال كمرتيني لا بقف أيا وحي أصيب باهن تاي حنانا أبوكارة لا بقي طبان قف وحي كارنتيل كويهين قرقودة اللبا ويخي ستاي وإلهي وابكسي الحمد لله هل قفنا واد انت إلهي هاون حريست الجنة ده كورا بيه انتي وكب حي أسري انتي قير يطيب الله أم حريس صبرنا الله كسي وحامو قطة إن حنونك وسي آير وبسي فداية برشد الإحديدة ما دام عذرك هاتا مليه لي داد يجا أهن الدوانة هن قريب وحصفة أما أنا الحريف لصميلين قال كمد أهن دادك اللي حتوجي إن عذرك مليه لي waxaa hadaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socda in dadka guriyahooda joogan hadii ay san jirin wax ka dhifaya inay bannaanka u soo baxaan illa kala fogaado oo dadka ilaa 2 mitir ay isku jiraan hadii ay bannaanka joogan u soo baxaan inay soo baxaan illa laasimo farad qashada saxda ah ايضاً استعمالها بيسو خناية هي صابون وغيران إلا يلباتن البرقسي السلام تكعان قادر دا إن الجوجيو يو إن قفك الله هان يوضو والله تلقليو مركا ليس السلام آية وإن الجوجيو تاس إن قفك كقفعو أما قوهن إسو حسوك إساق الله باية عدود أما استعماله تيش inaan marnaba ku taabanin gacmaha afkaaga sankaaga iyo indhahaaga qof kasta oo isku arka qandho qufac ama neef qabasho waa inuu wacaa lambarka gaaban ee 449 si loo siiyo talo caafimaad ama loo caawiyo cudurka coronavirus COVID-19 waxa uu saameynta ugu badan u geystay dadka ay da'doodu weyn tahay iyo dadka iyaga qaba xan cudurrada raaga sida dhiigkarka macaanka wadna xanuunka xanuunada sanbabaha ku dhaca beer xanuunka keli xanuunka iyo dadka iyaga difaacooda jirka uu aad u yaryahay waxaa habboon dadka da'da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba ee bulshada ka midka ah in si gaar ah loo xanaaneeyo oo booqashada laga yareeyo oo laga ilaaliyo inay la yeeshaan falgal ama isu dhawaasha dadka intiisa kale cid kasta oo qoyska ka mid ah oo lagu arko calaamadaha hargabka oo kale waa in laga fogeeyaa caruurta yaryar ee xaafada ka tirsan iyo dadka da'da ah ama cudurrada daba dheeraada qaba waa inaysan marnaba isdhexgelin maadaama la fasaxay iskuulada waa in waalidiinta caruurtooda ku dhiirigeliyaan inay guriga joogaan waa inaan marnaba caruurta la ogolaan inay bannaanada wareegaan ama caruurta bannaanada kula ciyaaraan waalidiinta waa inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan sidii ay ciyaalkooda guryaha ay ugu hayn lahaayeen wasaaradda caafimaadka iyo baxda caafimaadka waxaa ka saaran mas-uuliyad mar walba in ay xoojiyaan wacyigelinta iyo talabsiinta bulshada Soomaaliyeed waxaa haboon in si loo xakameeyo cudurka lagu dadaalo wax walba oo talooyin ay bixiyaan waxaan ka doonaynaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay dareemaan ka shaqaynta badqabka bulshadeena inay tahay mas-uuliyad wadareed ina wada saaran ay tahay waajib inaan ka shaqeyno sidii aan u xakameyn lahaa Soomaaliya waa dal iska nugul waa dal u baahan xanaana gaar ah dadkooda ma haysano qalab badan oo lagula tacaalo waxyaalaha ugu fiican waxa waa cudurkan in laga hortago kabartaga uu ka fiican yahay daaweynta waa inaan ku dadaalnaa wacyigelinta inaan ka fogaanaa wax allaale wixii ay takhaatiirta iyo
khubarada nafara oo ah yani inaan ku dadaalo gacmo dhaqashada, nadaafada guud ahaan, in ma aragtay isdhexgalka bulshada iyo maaragtay soo baxa iyo la yareeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cudurkan dhibkiisa iyo aafadiisa naga hayo. Waa isu soo ducaynaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay waxa waaye ha naga badbaadiyo dhibkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.